This is Gire from Gire by Tech Consulting IT. وحكى لنا مانتا ان اشركنا ارتين جي بي او ارتين جي بي او وحكى لنا ابدا مركو وكسو هالي ان سو جيدان حدا وحكى لنا ارتين جي بي او انترنت سيرين مركا محاولة جيدا انترنت سيرين internet setting waxa uu leeyahay marka configuration sameeyaysid oo copy configuration ama user configuration marka sameeyaysid internet setting only waxa leh user because and copyrka internet setting uma baahno laakiin user ku baahanya user ka boqolkiiba boqol kampaniyada u soo shaqeeyay internet ka isticmaalayaan default ka always waxaa laga dhigaa IE marka maxaa ula jeedaa IE waxa waa internet explorer kampaniyada waxay uga dhigaan hadda Google oo kale qofka user ka loo configure gareeyo under the GPO ga Google wuxuu leeyahay wax la yiraahdo SEO wax la dhaho laakiin internet explore ma laha marka boqolkiiba 90 kampaniyaashu waxay jecel yihiin in internet markay user ku usraab gareeyaan configuration of GPO ga ama Active director user ka loo sameynayo always user ka ama client ko hala use IE talabaad ku dheeramayo IE wuxuu ugu fiican yahay computer ka markuu user ka ku xumaado is easy file ka ama do fiber ka dhigto ama desktop ku save gareeyo markii file la transgreenay internet explorer wuxuu marka SEO maawle jeeda marka SEO waxa loo soo gaabi waxa weey waa search engine optimization wa Google ku leeyahay kampaniyo badan ay jiraan ASCII ay jiro waxa jira kampaniyo badan oo SEO isticmaalo laakiin internet ka mist internet explorer mist isticmaalan hadaba saas ugu kaliftay intaas ugu baxaya waxaan rabaa marka maxaan ka wadaa marka qaybta aan ka soo hadlay internet oo private ah iyo internet oo public ah marka server aan idin tusinayaa soo jeedan GPO gayga hore waa u kireed gareeyay waa ii furan yahay right click aan lahayay aritin aan lahayaa aritin markaan dhaho window kale ii soo saarayaa waa weynaynayaa marka aan weynayo waxaan ka hadlayaa configuration copier configuration and user configuration marka saaman waa navigate waxaan sameynayaa marka hore computer configuration hadana preference waa si weyn inaan navigate aan ka sii hadlayaa control button kan ka tagayaa halkaan aan weynaynaa saa aragtaan hadana waxaan tagayaa userka waa weynaynayaa navigate aan weynaynaa hadana waa si weynaynayaa waxaan ka tagaa control button okay halkaan saa u jeedid waa computer configuration setting key oo yaan computer configuration setting ka computer configuration center computer configuration ka setting ka mu ku jiro wax la yiraahdo internet setting waxaan idin tusinayaa computer ku uma baahno in loo sameeyo internet setting user ka uu leeyahay waa ujeedaa internet setting hadaba internet setting maxaan ka wadaa computerka ma lahan qasab ma inuu lahaado computerka waa lagu downgrain karaa waa software oo lagu downgrain karaa waa laakiin userka boqolkiiba 90 kampaniyaasha waxay jecel yihiin in default loo sameeyo wax la yiraahdo internet explorer loo soo gaabiyo IE halkaan aan tagaa window-gan and right click on layer new layer
وأرتا معي صباح إنترنت إكسبلور كانوا قدام بيها استعمال عيا فيرجن قال هو ذا إنترنت إكسبلور 10 تجي هالكاس أنت كا ويندو كلو يسين عيا أوكي مركا أرتا جي بي أو إن أسرة بجريسيت إنترنت سرن وحاويان وإن كدكتا في ما ديفولت وحاويان إنترنت إكسبلور Internet Explorer lah ya. Maka Internet Explorer default kalau maku ya, atau inta aku tap grisit, wahina dah ada apply. Apply maka dah ada, ada no okay lah. Okay, ada mana aku jeda okay maka dah ada. Marwal bo user kan, ada usra upgrade, wahana usra upgrade. Internet Explorer, not Google. Marka, inta hadaan tago, undooga hadaan tago, undooga hadaan tago aan arko, default kayga maxaa weeyaan waa Internet Explorer weeyaan. Internet Explorer weeyaan. Oo ku laabanaya servan ku laabanaya. Marka, internet setting only waxaa leh User configuration clear loss maker. Computer configuration mujedid wa option ka malahan. Marka internet explorer bohol kiba bohol. Kambaniya shuwa win. Waharaban default code marka akan waka lena. As a means GPO ga. GPO ga marka usa means user ka. Wa ina default karita internet explorer or loya kano IE. عشر كان انت سوق اجي مانتا ان عشر كان وعشر سعوده واي هو تو اد جي بي او مكا وها واي دي هوب وحن جال هاي اما كيشن عشر كان على سعودتان اني لفتي ايجا واكي هلي سانتام كو اوغليو ادي كان ادي ولا غيب شدو وحو ناكسن